السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو لاليال سودة وهذا وحق سودة باتان سبديك إدوكيشنال جنال سيدوك الحق سودة باتان أونلاين إكنوميك كورسيس وأن جعلنا هنا إذا لو ذاقنا مانتا وحن إن شاء الله أن إذا لو ذاقنا عنوان كم إذا مدوينك إكنوميك إسبيشالي ماكرو إكنوميك عبانك سواء جي دي بي إسبيشالي جروس دوميستيك برودكت ولوسو قابي جي دي بي سيدات كبر هيسان كلمة جي دي بي و gross domestic product وحالوغو قيحا جي دي بي إنو يهي total market value of all final goods and service produced within a country in a specific period of time. So جي دي بي وحاكو شقاله إنه حسابان agency كميدا agency دا مركا ببليغا especially waxay hoostagayaan wasaaradda ganacsiga waxa loo yaqaan agency of economic analysis. In this definition marka waxaan ka fahmayna GDP gu waa maxay, waa total market value. So we have this function, so waa total market value. So market value marka leenahay waxa loo la jeedaa market, waxa loo la jeedaa waa market price. So market price macnaheedu waa maxay, يعني مركز جي دي بي حسابه انه مركز جي دي بي حسابه انه فور اكزامبل وحان هينا تو برودكت وحان هينا لو بديعو ايا ايو ودنكا او سو سارا فور اكزامبل سوماليا وحي سو سارتا لو بديعو بديعه اي بديعه بي بديعه اي 2019 وحان كسو سارني تقريبا كن ايتم بديعه بينا 2019 وحان سو سارني 2000 ايتم. So marka aragna inaa ogaano GDP ga 2019 waa emisa, marka aragna inaa xisaabno yaani ma qaadanayno this item ee waxaan u celinaynaa waxa leenahay badacadan badaca A market price keed imisu ahaa 2019. So waxa leenahay market price ku wuxuu ahaa taqriiban $2, badacadan market price keed wuxuu ahaa $1. So marka market price ka aan ku dhufano quantity ga waxa noo soo baxay wax la yiraahdo market value. market value macnaheedu waa marka waa kunka oo lagu dhuftay labo, waxa noo soo baxayo $2,000. badeecada labaad $2,000 markaan ku dhufano $1, iyadana waxa noo soo baxayo $2,000. So waa isku dareenaa marka this is the total market value. So badeeca walba haddii afar badeeca ay yihiin, badeeca walba market value-geedii ayaan soo saareynaa, and then maxaan samaynaynaa waan isku dareenaa, waxa noo soo baxayo sanadkan maxaa leenahay waa $4,000. So GDP 2019 maxalena wadanka waa $4,000 u ahaa. Taasa marka macneedu waxa la yiraahdaa waa market value. So marka GDP ga xisaabeyno, marka ma xisaabeyno quantity, ma xisaabeyno item, ee waxaan xisaabeyna waa lacag. Taasa loo la jeedaa marka market value. So this is the first function of this definition marka ku jira. So market value aan xisaabeyno marka waa maxay? Waa all final goods and service. So this all final goods and service waxa loola jeedaa wax anaga aan xisaabeyno waa badeecada oo diyaarka u ah direct consumption in lagu sameeyo, ama waxa loo yaqaano final consumption oo ah at the end of the process, yani the last product ama the last goods oo aan u dhineen other process marka inay sii marto oo ah the final goods. For example marka this one kaydi waxaa ka mid ah, waxaan ka soo qaadeynaa company wuxuu soo saaraa for example cotton, wuxuu soo saaraa suuf. Company kale wuxuu soo saaraa tusaale ahaan waxa la yiraahdo cloth, wuxuu soo saaraa dhar. So company-gan wuxuu soo saaray 2019 wuxuu soo saaray taqriiban 3,000 oo tan oo cotton ah, 3,000 oo tan oo item oo cotton ayuu soo saaray. So market price ka 3,000 wuxuu ahaa waa 3,000 times $1, yani halkii item oo cotton ah ama halkii tan waxaa la gadaayaa $1. So company B ayaa wuxuu ka iibsaday 3,000 oo suuf, wuxuu soo saaray cloth oo taqriiban ah 1,500 oo dhar ah ayuu soo saaray. So 1,500 uu soo saaray, marka uu suuqa uu geeyay market price-keedu wuxuu ahaa $3. In this case markaan GDP ga xisaabeyno waxaan xisaabeynaa waa final goods. So badeeca A oo cotton-ki ahaa iyo badeeca B oo dharki ahaa
which is a final goods. So in economic, badan cotton ka waxa loo yaqaan waa intermediate goods. Waa intermediate goods ama waxa loo yaqaan raw material. It means waxa u dhiman another process. It means process kale si gali karta oo direct consumption ma ahan oo si easily isla markii lama isticmaali karo, waa in marka process kale la marsiya si ay u noqoto finished goods and service ama si ay u noqoto finished si ay u noqoto. So marka GDP ga xisaabeyno, waxaan xisaabeyna the intermediate goods ka ma xisaabeyno, maxaan xisaabeyna the finished goods kan xisaabeyna waa badeecada easily consumed ah ama diyaar u ah marka in la consume gareeyo ayaan xisaabineyna. Kaasa waxa la yiraahdaa waa finished goods and service ayaan xisaabineyna. Wax walba oo intermediate ah waan ignore gareeyneyna. So the other factor maxaan aanay marka GDP waa maxay, waa market value, this number 1. Number 2 waxaan aanay badeecadaha la xisaabinay GDP ga aan ku darsaneyno wayne final goods wayne tahay ama finished goods wayne tahay. Number 3 oo GDP ga maxalena waa within a country, waxaan xisaabineyna the country's border, xuduuda waddanka waxa ku dhex jiro, shirkadaha ka dhex shaqeynaya, kambaniyada wax soo saaraya, waxa ay soo saareen oo kaliya ayaan xisaabineyna. Tusaale ahaan Soomaaliya ama ruux Soomaali ah ayaa wuxuu kambani uu ku leeyahay for example Turkiya, kambanigaas uu ku leeyahay production-ka uu sameynayo sanad walba anaga ma xisaabsaneyno, maadaama uu marka uu ka baxsan yahay xuduudda Soomaaliya uu ka baxsan yahay. Yacni uma fiirineyno inuu marka Soomaaliya ay leedahay kambaniga, laakiin waxaan u fiirineynaa location-ka uu ku yaalo. Haddii location-ka uu yahay inside Soomaaliya, haddii uu yahay, waxaan ku darsanaynaa kambaniga badeecadaha uu soo saarayo, waxaan ku darsanaynaa GDP-geenii sanadkaas. Laakiin haddii kambaniga outside Soomaaliya uu yahay, waxyaabaha uu soo saarayo GDP-ga kuma darsanayno, waxaa xisaabsanayo waddanka marka shirkadda ay ku taalo. Laakiin kambaniga hadduu foreign uu yahay ama ajnabi hadduu uu yahay oo waddanka gudihiisana marka uu ku yaalo, maxaa leenaa markaasi waan xisaabsanaynaa, maadaama Soomaaliya gudaheeda marka kambaniga uu ka dhex furan yahay, production-ka Soomaaliya gudaheeda marka uu ka dhacayo. So waan ku darsanaynaa marka GDP-geeni. The fourth one oo midka afraad ama factor-ka afraad waa maxay? Waa specific period of time. So GDP-ga aan xisaabayno waa inuu specific period waynu leeyahay. It means yacni GDP-ga aan xisaabayno waa inuu waqti go'an waynu leeyahay. Waynaan dhahnaa Soomaaliya GDP-geedi waxaan xisaabeynaa ama quarterly u xisaabeynaa ama waxaan u xisaabeynaa semi-annually ama waxaan u xisaabeynaa annually ama waxaan u xisaabeynaa monthly. For example, wadamada hormare oo developed countries-ku GDP-gu waxay xisaabaan waa quarterly, saddexdii biloodba mar ayay marka GDP-ga ay xisaabaan. So marka haddii waddanku uu developed countries uu yahay, so simple waxaa leenaa GDP-geedu yacni quarterly u xisaabinayaa, sida Africa oo kale wadamada hadda soo koraayo oo kale economic activity-gooda aad u yar yahay. Maadaama economic activity-gooda uu yar yahay, waxay ku khasbiyeen marka inay semi-annually xisaabiyaan, aysan xisaabinin quarterly. So mar walba marka time-ka GDP-geena anaga aan ku adjust gareynayno waxay ku xiran tahay the economic activity-ga waddanka uu ka socdo iyo waddanka economically level-ka uu yahay ayay ku xiran tahay. So kullama level-keenu uu developed countries aan nahay, so waxaan u baahannahay marka time-keenu waynu very short noqdaa, saddexdii bilood mar, bishii mar waynaan ka lorti gareynaa daatadii oo GDP-ga aan xisaabnaa. Sida Soomaaliya oo kale, hadda there is no a lot of economic activity waddanka ma jiro, maxaan ku qasbanaa marka inaa annual GDP-ga aan xisaabino. Waa haddii dowladda Soomaaliya especially waaxda aan soo sheegnay oo economic analysis-ka ku shaqale oo hoos tagta wasaaradda ganacsiga hoos tagta, waxay ku qasbantaa marka GDP-ga marka xisaabeyso inay marka annual u xisaabto, aysan ka dhigin semi-annually, laano daatada aan hayno marka aaday u yar tahay, shirkadaha wax soo saaray aaday u yar yihiin, marka there is no a lot of work marka ma jiraayo. Taasaa waxay nagu qasbay marka in GDP-ga aan xisaabeyno inay noqoto annual, inay noqoto ayay marka ay suurtagelaysa. That's why so GDP in this case afarta factor weyn laga helaa marka GDP la xisaabayo, waa inay market value weyn tahay ama market price-ka wixii marka ay noo soo baxaan xisaabeyna, balaas badeecada la xisaabayo waa inay finished goods weyn tahay and service, sidoo kale badeecada waa in lagu soo saaraa
inside Somalia way inay tahay Somalia gudhiisii hadii GDP ga wadanka xisaabaayo hadii uu yahay wadanka Turkiya inside Turkiya waxa marka lagu soo saaray ayaa marka GDP ga aan ku darsaneyna wax walba oo ka madax banaan ama ka baxsan Turkiya GDP ga kuma darsaneyno and also way in specific period way inay tahay tan waxa noo fududeynaysa marka for comparison waxa leenahay quarter kaas iyo quarter kan quarter kana economic gain u fiican yahay GDP gain uu ku baxay GDP gain hoos recession problem jira si marka aan u sheegno inoo marka recession problem uu jiro ama inoo marka growth uu jiro si aan u kala socno weyn specific period of time weyn marka ku adjust gareysan yahay marka aan analyze gareyn karno economic gain kaasa waxa la yiraahdaa waa gross domestic product in gross domestic product mostly waxa la isticmaalaa three methods to count GDP saddexda methods marka la isticmaalo waa waxay kala yihiin waa expenditure approach income approach product or output approach saddexda approach ama saddexda hab ayaa GDP ga lagu xisaaba GDP ga marka xisaabineyno waxaan xisaabineynaa waa domestic production marka xisaabineyno marna waxaan ka xisaabineynaa ama waxaan ka fiirineynaa shirkada badeecada ay soo saartay imisa ruux ama imisa side ayaa kharash ku bixiyay imisa expenditure ayaa dhacay marna waxaan ka fiirineynaa shirkada badeecada ay soo saartay imisa income ayuu abuuray soo marka marna waxaan ka fiirineynaa income created ka marka dhacaayo marna waxaan ka fiirineynaa expenditure ka marka dhacay for example qofa marka waxa u qaadatay inuu ku shaqeeyo heshiisku wuxuu ahaa inaad siisid bishii $100 soo markuu badeecada aad rabtay markuu ku soo saaro bisha ay dhamaato waxaad siinaysaa $100 soo $100 aad bixisay marna wuxuu noqonayaa expenditure marna wuxuu noqonayaa income marka loo fiiriyo qofka shaqaalaha oo $100 uu qaatay waxay u noqonaysaa income yani income asiga uu xaqiijiyay uu helay noqonayaa marka loo fiiriyo kambaniga lacagta bixiyana waxay u noqonaysaa expenditure so mostly waxaa la isticmaalaa qaacida accounting ah oo dhahaysa all expenditure is equal all income so expenditure ka qofka uu sameeyay waxay la egtahay all income ka dadka ay marka ay achieve gareen ama ay heleen so labadan approach waa same way laakin area marka laga fiirinaayo marka GDP ga la xisaabinaayo ayay ku kala duwan yihiin mostly same answer ayaa marka noo soo baxayo but this approach waxaa la yiraahdaa waa product approach ama output approach so this approach marka la isticmaalaayo kama fiirineyna expenditure ka kama fiirineyna income ka waxaan ka fiirineynaa badeecada output ka la sameeyay badeecada la soo saaray ayaa waxaan ku dhufaneynaa market price-keedii yani meesha aan ka isticmaali lahayn income meesha aan ka isticmaali lahayn expenditure markaan waxaan fiirineynaa market price-ka yani market price-ka ayaa waxaan ku dhufaneynaa product-ga kambaniga inta item uu soo saaray kadib waxaan noo soo baxay GDP so this is the simplest approach marka la isticmaalo aadana loo isticmaalaa this approach or product approach ka ah waxaan ka bilaabi doonaa this approach loo yaqaan expenditure approach ku marka wuxuu leeyahay y is equal it means wuxuu isticmaalayaa qaacidadan y is equal yani y-du waxa loo la jeedaa waa GDP yani wayna waa la yiraahdaa GDP-na ama gross domestic product so gross domestic product-ku wuxuu la mid yahay C-da waxaa la yiraahdaa ama waxaa loola jeedaa waa consumption expenditure sometimes waxaa la yiraahdaa waa household expenditure yani household-igu expenditure-ka uu sameeyay sanadkan waa imisa sidoo kale balaas maxaan ku dareynaa I waxaa la yiraahdaa waa investment expenditure oo ah shirkadihii domestika ahaa ama domestical farmskii inta expenditure ay sameeyeen sanadkan gudihiisa balaas waxaan ku dareynaa waxaa la yiraahdaa government expenditure dawladdu iyadana imisa expenditure marka ay sanadkan sameysay imisa expenditure ay sanadkan sameysay balaas waxaan ku dareynaa waxa la yiraahdo net export
net export. So GDP by using expenditure approach maxaan ku helayna marka waa consumption expenditure oo lagu daray investment expenditure oo lagu daray government expenditure oo loo geeyay net export waxa noo soo baxayo total GDP ga dalka anagoo isticmaalayno expenditure approach. So see the marka ama consumption expenditure ku imisu ka kooban yahay. So household igu ama citizens ku expenditure ka ay sameeyaan waa maxay? Waa number 1 inay isticmaalaan ama inay soo iibsadaan during this year ama during this quarterly saddexdan bilood gudaheed maxaa leenahay a lot of durable goods la soo iibsaday. Durable goods waxa la yiraahdaa waa goods la isticmaalayo ama isticmaalkiisu uu qaadanayo long period ama long period marka la isticmaalayo sida gawaari for example oo kale wax walba marka oo long period ah oo muddo marka fog la isticmaalayo ayaa waxa la yiraahdaa durable goods la yiraahdaa. Sidoo kale waxaan ku dareenaa wax walba oo non durable goods ah oo short term ah it means yaani gestation period kiisa ama muddada la isticmaalayo ayaa muddo yar ah isla markii uu dhamaanaya ama uu isbedelaya. So non durable goods la yiraahdaa waxaa ka mid ah raashinka imisa raashin ayay sanadkan isticmaaleen imisa oo dhar ayay soo iibsadeen wax walba oo short time period ah ayaan ku dareenaa oo household igu marka uu sanadkan ama saddexdan bilood uu marka uu soo iibsaday. Sidoo kale waxaan ku dareenaa wax walba oo service ah sanadkan ay isticmaaleen service waxaa ka mid ah education imisa ku bixiyeen caafimaad imisa ku bixiyeen transportation imisa ku bixiyeen communication imisa ku bixiyeen wax walba oo service ah marka ay isticmaaleen sanadkan waa imisa. So all the service ka marka ayaan isku dareynaa. So saddexdan oo isku darey marka waxa noo soo baxayo is equal C. So durable goods plus non durable goods oo loo geeyay service marka waxay la mid tahay consumption expenditure. So durable goods ka waa sheegana waxaanay waa long term consumption waa badeeco long term oo leysa non durable ku waa badeeco marka short term isla markii isbedelaysa. Example waxaan u soo qaadanay waxaanay waa raashinkii dharka kamida service oo kale waxaanay wax walba oo service ama khidmad ah iyadana marka maxaa leenahay waa C. So in this case marka maxaa muhiim ah dadka waxaan isticmaalayo waa citizen ka ama dadka marka wadanka ku sugan. So durable goods ay iibsadeen for example waxay iibsadeen gawaari gaari sanadkan la iibsaday. So gawaarida la iibsaday waxaan u fiirineynaa gaariga ayaa soo saaray for example gaariga hadii Soomaali shirkad Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhex taala hadii gawaarida ay soo saarto maxaa leenahay householdigan uu iibsado waxaan ku darsanaynaa GDP geeni laakiin householdigu hadduu gaari uu iibsado gaarigan oo marka oo place oo lagu soo saaray gaariga uu yahay Japan oo anaga wadanka aan keensan oo imported ah. So markaa sida kuma darsanayno wuxuu noo galaa waxa la yiraahdo total importigu ayuu noo galaa laan waa badeeco anaga dibadda nooga yimid waan ka jareyna qarashaadka aan ku bixinay this goods aan ku bixinay weynaan ka jarnaa because lacagta waxay aaday Japan lacagta Japan ay aaday laana badeecada waxay ka timid Japan waa badeeca Japan soo saartay waay badeeca Soomaaliya markaa ee leedahay oo soo saartay ma. So badeeca walba Soomaaliya ee soo saartay haddii durable tahayna sidaan ku darsanayna haddii non durable tahay raashin dhar oo Soomaaliya soo saartay sidaan ku darsanayna haddii service ay tahayna sidaan ku darsanayna. So kaasa waxa la yiraahdaa markaa waa consumption expenditure. So saddexdan markaan isku darno marka waxaan noo soo baxay si balaas waxa ku dareenaa investment expenditure waxaan u imaaneynaa shirkadaha kambaniyada u imaaneynaa waxa leenahay ayaga expenditure kooda waa imisa. So expenditure kooda markaan xisaabineyno saddex area ka xisaabineyna area kood maxaa xisaabineyna business fixed investment kan business yadu ama shirkaduhu fixed investment ay sameeyeen intee la eegta fixed investment waxa la yiraahdaa intee in leeg ayay machinery ay soo iibsadeen intee in leeg ayay equipment ay soo iibsadeen intee in leeg ayay yani wax asada marka ay soo iibsadeen oo long term ama waxa la yiraahdo future use ay soo iibsadeen waa imisa ayaan xisaabinaynaa. For example shirkadan sanadkan ama saddexdan bilood imisa equipment imisa computers imisa machinery ayay kharash ku bixisay. So machinekaas hadii uu yahay domestically produced marka waxaan ku darsanaynaa aydu hadii ay tahay foreign produced hadii uu yahayna waxaan ku dareenaa importigu marka uu noo gala balaas waxaan ku darsanaynaa residential fixed investment. Residential fixed investment waxa la yiraahdaa waa guryaha yani kelmadda residential it means waa housingka waa guryaha marka la dhisay oo loo dhisay for business for investment
for investment la dhisay qofka uu sii kireenayo ama marka uu sii gadaayo oo kale wax walba oo housing oo la dhisay sanadkan ama saddexdan bilood gudooda aan dhisnay oo for investment aan u dhisnay ayaan xisaabinayna kharashaadka ku baxay waa imisa yaani guriyaha sanadkan la dhisay oo for investment la dhisay kharashkoodi waa imisa guriyaha loo dhisay for example in la kireeyo oo kale in qofka marka asaga business kiisa inuu marka uu ku balaariyo oo kale oo u dhisay so wax walba oo for future use ah oo for investment ah or housing ah waxaan ku darasaynaa this one or residential fixed investment ah irada so balas marka waxaan ku sii darasaynaa change inventories inventories means waa isbeddelada marka ku dhacaayo inventory marka shirkada ay heysato waa raw materialka iyo badeecadaha marka oo finished ka ah inta la soo saaray sanadkan imis raw material la soo iibsanay all of this marka waxaan ku darasaynaa change in inventories so saddexdan oo isku daray marka ayaa waxaan noo soo baxayo waxa la yiraahdo investment expenditure oo maxalena waa business fixed investment plus residential fixed investment plus change inventories saddexdaas oo isku daray ayaa waxay noo noqonaysaa investment expenditure and then waxaan ku darayna wax la yiraahdo government expenditure dawladdu kharashaadka ay ku bixisay goods and services so marka expenditure ka isticmaalayno oo government ga ah only waxaan ka xisaabinaynaa dawladdu waxyaabo far badan ay qabataa ee badeecay soo iibsataa service isticmaasha plus lacag waxay bixisaa oo gifts ah waxa loo yaqaan transfer of payment ee ilaada dawladdu sometimes ay sameeyneyso waxay bixinaysaa waxa la yiraahdo social insurance ay bixinaysaa oo dadka oo daada oo kale mushaar ay siinaysaa caruurta oo kale sometimes marka qaarkood dawladdu lacag ay ku deeqaysaa tusaale ahaan agoomada oo kale dawladdu lacag ay ku deeqaysaa lacagahaas dawladda deeqda ay bixinayso ama dadka daada siinayso ayaa waxaa loo yaqaanaa transfer of payment ee la yiraahdaa lacagahaas dawladda ay bixinayso maadaama aysan dawladdu aysan goods and service aysan ku iibsanin kuma darsanayno government expenditure keenay yani government expenditure waxaan ku darsanaynaa oo keliya waxyaabaha dawladdu ay u bixisay because of goods or service waxyaabaha dawladdu ay u bixisay oo keliya ayaa waxaan ku darsanaynaa government expenditure balas the last one maxay waa net export oo ah total export ga sanadkan aan sameeyay waa imisa waa badeecadaha anaga aan dhoofinay oo fooryaanku oo ku bixiyay qarash yani waxa naga iibsanaya ruuxa fooryaanka naga iibsanaayo minus total import oo ah wadamada ama badeecadaha ay soo saareen fooryaanka marka ay soo saareen ama Uganda ama Kenya ama Turkiya ama Japan ama Saudiya badeecadaha ay soo saareen oo anaga aan iibsanay oo kharashaadka aan ku bixinayna waa imisa taas waa minus yani madama minus ay tahay macnaheedu waxa weeye lacagta oo total importiga lacagta waxay aaday dibadda u baxday total exportigana lacagta waddanka soo gashay expenditure oo fooryaanka uu sameeyay ama sometimes waxaa la yiraahdaa foreign expenditure minus citizen expenditure so marka waxaan noo soo baxayo net export aan noo soo baxayo so in this case this approach marka isticmaaleyno maxaa leena GDP gu muxuu la mid yahay waa government expenditure oo saddexda sorry waa consumption expenditure oo saddexdan ah durable goods non durable goods and service plus investment expenditure oo saddexdan ah business fixed investment residential fixed investment change inventories plus government expenditure oo ah government expenditures on goods and service balas waxaan ku dareenaa net exportiga oo lamid ah total exportiga oo laga jaray total importiga so GDP ka markaan soo saareyno by using expenditure approach waxaan ku helaynaa marka waa consumption expenditure plus investment expenditure plus government expenditure plus net export so total exportiga marka aan xisaabinay waxaan noo soo baxaya marka GDP ga dalka so shantaan ama afartan sorry afartan oo isku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa marka waxaa la yiraahdaa waa yani waxaa la yiraahdaa aggregate expenditure waxaa la yiraahdaa waa aggregate expenditure waa aggregate expenditure oo macnaheedu waa maxay aggregate income ama GDP is equal aggregate expenditure yani marka la akhrinayo qaabkaas loo akhriya so GDP is equal aggregate expenditure so GDP gu muxuu la mid yahay marka waa Y la soo qaataa aggregate expenditure kana muxuu la mid yahay waa C plus I plus G plus
NX أو Net Export وحنوصو بحاي GDP نوصو بحاي كاساو حالي رادا و Expenditure Approach و Counting GDP by using Expenditure Approach